السلام عليكم صاحبada qiimaha badan oo soo dhawaada mar kale maanta oo u jeedin notebook-gayga wata su'aalo dhowr ah oo igu soo laabtay ayaan ka jawaabayaa waxaan ku soo qulaaseynayaa ilaa 6 su'aal way isku eegyihiin su'aalaha aad ay u fara badan yihiin laakiin isku eekaanshahooda iyo markaan soo qulaaseeyo 6 su'aal ayaan ku soo koobayaa videogan ayaan uga jawaabi doonaa ku soo dhow daawashada muuqaalka inkastoo su'aalahan lagu soo weydiiyo baraha bulshada ay aad u fara badan yihiin haddana su'aalahan waxay qaas u yihiin barnaamijyada bariyahan aan bilownay ee ah koorsooyinka aan ku soo gudbinayno dhanka online-ka su'aasha koowaad waxay leedahay sidee online ugu soo gudbinaysaa koorsada si guud online in cashiro lagu soo gudbiyo oo macallinnimada online-ka ah ardayga asagoo gurigiisa joogo cashiro qaato adduunkan way ku cusub tahay maxaa yeelay iyadoo idil waxay soo bilaabatay 1996 sanadkaas oo ahaa markii ugu horeeyay ee la bilaabo koorso online ah marka anagu ku sii dheeraanaynin online-ka in wax lagu soo gudbiyo waxa loo yaqaanaa learning management system ama virtual learning marka barashada virtual-ka ah oo computer-kaaga ama mobile-kaaga ama meelahaas aad wax ka daawanaysid isla markaas xisaab ka xadiraysid waxa la ogaaday inay tahay wax aad u wanaagsan isla markaasna horumarin fiican ku sameyn karto ardayga maskaxdiisa iyo barashada aqoontiisa marka anaga koorsooyinkeena sidee isku diiwaan gelinaysaa su'aashaana hoos keenaya maxaa yeelay way ugu badatay qaabka la isku diiwaan geliyo iyo qaabka lagu qaadan karo koorsada si fudud soo booqo website-keena adigoonan iswareerin google-ka ku qor somalionlinecourses.com halkaas marka aad gashid view-gan ku siin doonaa marka soo gashid marka website-ka wajiga ugu horeeya saan kugu soo muuqan doonaa markuu sidan kugu soo muuqdo qaybta ugu hooseysa waxa yaalo video ku soo qulaaseynayo qaabka isku diiwaan gelin kartid oo dhameystiran hal iyo laba hadii aan ka dhaw waxa u baahan tahay username inaad samaysatid email iyo password inaad isku diiwaan gelisid kadibna form dheer ayaa hoos yaalo oo aad gelin doontid full name-kaaga magacaaga dhameystiran telephone number-kaaga meesha aad degan tahay waxa isku diiwaan gelin kartaa inaad noqotid macallin ama instructor markuu ugu dambayso oo aad safe dhahdid waxaa lagu soo diri doonaa activation code email-kaaga furaysaa activation code-kaas aad click ku dhahaysaa kadibna arday diiwaansan ayaa tahay koorsada rabtida ka baran kartaa su'aasha labaad waxa waaye oo igu soo laabatay maxaa uga baahanahay inaad barto video editing yani koorsadii ugu dambeysay video editing ee daba taala aniga ma rabi inaad YouTube furto maxaa uga baahanahay muhiim ma ahan inaad YouTube u baahan tahay inaad wax kale u baahan tahay sanadka lagu guda jiro 2020ka waxa loo yaqaanaa audio visual year sanadkii muuqaalada maxaa loo sameeyay TikTok maxaa loo sameeyay Instagram Facebook YouTube iyo wax la mid ah waa laga soo gudbay in dadkii ay qoraallo akhriyaan waxa ogtihiin macallimiinta jaamacadaha iyo iskuulada inay wax ku bixiyaan PowerPoint waxa waaye the power of points the power of concept hadda PowerPoint-ga xataa waa laga soo gudbay the power of video ay joogtaa haddii aad tahay arday haddii aad tahay macallin haddii aad tahay dhakhtar haddii aad tahay businessman ama qof leh meherad ganacsi waxa ugu yar ee aad samayn kartid waxa waaye meheradaada ganacsiga inaad soo duubtid video editing aad marsiisid oo aad soo jarjartid qurxisid qoraallo codad iyo waxa rabtid aad ku dartid color iyo muuqaalka iftiin iyo wax aad ku dartid kadibna aad soo gudbisid adigu ku xayeysiinaya xaruntaada haddii macallin aad tahay ardaydaada wax ku fahamsiin kartaa yani shakhsi walba tahay video editing waa u baahan tahay su'aasha saddexaad waxay leedahay adiga title-kaaga doctore title-kaaga ma ka tarjumayo video editing iyo wax la mid ah maxaa hooshaas ku geliyay ma cashiro caafimaad soo gudbisid waxa u baahanaya inaad ka jawaabo su'aashaas oo ah aniga magaca dhakhtarnimo ama title-kaas wuxuu i raacay sanado dhowr ah oo jaamacad ku jiray iyo takhasus iyo wax la mid ah balse ka hor maxaa ahaa Adnan haddana waxa ahay Adnan maskaxdayda marka ma ku filno in ay ku ekaato hal takhasus saadaradeeda shakhsi walba wuxuu u baahan yahay inuu barto xirfado kala duwan aniga ma soo gudbinayo wax fisqi ah wax xumaan ah iyo wax aanan wanaagsanayn qofkii koorsadeedan qaato isla markaasna u adeegsado qaab xun asaga ilaahiisa laakiin aniga waxa ugu talagalay dadka wanaaga jecel dadka raba inay dadku wax u faa'iideeyaan dadka raba inay muuqaalo soo gudbiyaan qaab wanaagsan inay ka faa'iideystaan koorsada kadibna ay dhaqan geliyaan oo ay isticmaalaan muku dheeraanay waa ka gudbaa su'aasha ku xigto waxay leedahay waa su'aasha afraad koorsooyin kale miyaa soo wadaa sida muuqaalkii ugu dambeeyay ee aan kaga hadlaynay ardayda tababarka sameynayso qaybta surgery-ga sanadka ugu dambeysay jaamacadda qaabkii aan ku sheegnay waxaan soo wadnaa haddii anatomigaaga uusan aad u diyaarsaneyn insha Allah fursadda aan ku sheego course aan soo wadaa oo bilaaban doonto isbuucan gudihiisa oo aan ku sameynayno anatomiga muddo yar bil iyo bar gudaheeda rabaa inaan anatomy oo dhan kaga baxo si waliba very interesting insha Allah koorsooyin kale oo fara badan waa soo wadnaa stay tuned su'aasha shanaad haddii aan u gudbo
keebaa wanaagsan in online wax lagu barto iyo in fasal la xaadiro horta su'aashan kaligeeda muuqaal in laga sameeyo u baahan insha Allah mar dul istaagi doona balse haddii si kooban aan uga hadlo koorsooyinka online-ka lagu qaato faa'iidooyinkooda waxa waaye meesha rabtida ku qaadan kartaa xilliga rabtid ayaa qaadan kartaa style-ka rabtid ay adigu u yeelaan qaadan kartaa muhiim ma ahan jaamacad markaa su'aadaysa ama iskuulka waxa ku qasbantaa inaad soo labisatid dhar soo xidhatid aad soo baxdid kan sariirtaada jiifka adoo joogo qolkaaga fadhiga adoo joogo meesha rabtid adoo joogo qaabka rabtid adoo u yeela baran kartaa haddii aan ka gudubno su'aasha ugu dambayso free miya koorsooyinkaaga mise lacag ayaa lagu bixinayaa haddii ay ka jawaabo su'aashaas ugu dambayso ka waran haddii aad furan lahaa school private ah xaafadda ka furan lahaa koorsada free may noqon lahayd maya lacag ay noqon lahayd soo maahan sababtuna waa maxay meel ayaa kireynaya koronto iyo biyo wax baan ku bixinayaa sidaas si la mid ah website-ka wuu kireysan yahay sanad walbana lacag ku bixinaa saa daraadeeda koorsooyinka free ma ahan balse koorsooyinkeena aad iyo aad ay raqiis u yihiin runtii waqtiga aan gelinayno iyo qiimaha iibinayno wax isku dhow ma ahan saa daraadeeda qiimahaas yarka ah waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka ka shaqeynaya website-ka sameynta koorsooyinka iyo wixii la mid ah ee ma noqonayso wax faa'iido xoogan laga raadinayo waa dhiirigelin kaliya lagu dhiirigelinayo macalinka iyo dadka garbihiisa taagan arrintaana runtii waa muhiim annaga dhammaanteen qof free wax ku soo barta miyaa nugu jiro maya wax walbaa rabna inaan faa'iidaysano maanta lacag ayay joogaan marka adiga mar walba ha ku fikirin noloshaadana ha ku xirin inaad free wax ku raadisid maxaa yeelay there is no free lunch adduunkan yani free ma ka jiro haba yaraatee nafsadaada sida ay ku horumari lahayd waa inaad wax u quurtaa si adiga wax badan aad u faa'iidaysateed markaas sida ugu badan barnaamijyada aad faa'iidaysto lacagan ku bixiyaa haba yaraadaane wax uun waa ku bixiyaa sababtuna waxay tahay isku mid ma ahan koorsooyinka free-ga ah iyo koorsooyinka beydka ah koorsooyinka beydka ah si zaa'ida laga yaabaa in waqti loo geliyo yani waxaan ka wadaa koorsooyinka lacagta lagu bixiyo si zaa'ida laga yaabaa in waqti loo geliyo sidee u noqon lahayd koorsada ugu quruxda badan ugu wanaagsan ugu faa'iidada badan gabagabada muuqaalkan sida ogtihiin koorsooyin fara badan aan soo wadnaa waxaan ahay macallin waxa tijaabiyay habab kala duwan oo waxbaris marka waxaan rabaa inaan ogaado dadka igu xiran talooyinkooda koorsooyinkan aan soo wadnay ugu horeyso koorsadan anatomiga ah maxaa ku talinaysaa in ardayda aan ka soo hormuuqdo oo whiteboard iyo qalimaan way i yaalin qaabkan aan ujeedidoo kale qaabkan aan cashirka ku bixiyo iyo in computer screen PowerPoint anigoo isticmaalayo inaan qaabkaas idinkugu soo gudbiyo mar walba ogaada koorsooyinka online-ka lagu soo gudbiyo way ka dhib badan yihiin fasal in la xaadiro oo cashir laga bixiyo sababtu waa maxay sababtu wax kale ma ahan macalinka marka uu xiso soo aadayo kaliya wuu soo labisanayaa ama jeestidii soo qaadanaya ama flashkiisu soo qaadanaya PowerPoint-ka si uu ugu sharxo laakiin koorsooyinkan online-ka aan ku soo gudbinayno marka ugu horeyso adiga diyaar garoobayo qolka wax ku duubaysid waa inaa iftiinkiisa ka fikirtaa saddex waa in video laga duubaa kadibna uu gala video editing marka saa daraadeed waa qiyaasi kartaan wax fudud ma ahan tusaale koorsadeeda haddii ay tahay 30 video 30kaas video dhammaantood waxay u baahan yihiin editing inay maraan marka barnaamijyada oo lagu edit gareeyo videoyada noocyadooda kala duwan mar walba uu muuqaalka dheeraado barnaamijka wuu cuslaanayaa waqti badan ayuuna ka qaadanayaa halkii muuqaal inaad ku edit gareysid saa daraadeeda waa dareemaysaan waqti fudud ma ahan tusaalaha ugu dhow hadda koorsadii ugu dambeysay ee aan ka sameynay video editingka waxay ahayd ilaa 22 muuqaal inkastoo muuqaalada waqtigooda aan xadidnay laakiin halkii muuqaal kaligiis ayaa wuxuu u baahan yahay waqti dheer oo video editing ah marka waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan muhiim ayay noo tahay commentigiina ee fadlan nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga qaabkee isdhihi lahayd inay ku wanaagsan tahay in lagu soo gudbiyo koorsooyinka ma sabuurada in la tago oo halkaas lagu xardho mise PowerPoint in lagu soo gudbiyo oo screen record ah ka sameyno mahadsanid